الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دي لهانتي بنا بضع وضيال ملك الصوت دافع الدنة كتشوكتان ومرك لأي برامج كيفان كيسوغان تا وهابي نظن وكلان اندي كسو قدبين شاشة دا تلفيشن كقران كتشموريد السومالي لان برامج كو آلا وحاو يدين كايما دا حرون تيسا قد اي مقالة دا هرقيسة تيفيق استوديسة كوبات een barnaamijka daawadayaal waxaan ku soo martay qaada abwaan kala duwan oo sameeyay heeso een gabayo maansooyin kala duwan een waxaan ku soo martay qaada fanaaniin een aan isleeyahay waa kuwa ay daawadayaashu xiiseynayaan maanta fanaan baa ii martay ah een sidoo kale waa waxa weeyaan hal abuur ama abwaan sameeyay heeso isagu qaada laftiisa dala shaahan waxa uu ku dhashay magaalada Cadan oo ku soo barbaray kadibna dalku yimi waad Sweden cid kale maahay hadaan kamarada idinku duwo waa Xasan Jaamac Qodax Xasan Gacan ku soo dhaw studio television ka qaran waan ku dhawahay waan ku dhawahay ee barnaamijku waa barnaamijki fanka iyo suugaanta in badan oo idin ka midi aan way qosleysaa sida de xasan oo dhalinyaraa oo waliba dhalinyaranimana kuma taliy riwaayad oo gabadhiinta isbartaan oo markii damana ay wada heesayaano aan halka u dhaafimayna wada daawate aan xasan oo marwaayadii kuugno reesimiya la oran kara kuugno dambiisad ka markii halgankii waan dhigi jirnay laakiin doobin ma jirin moogta halgankii markii dagaalkii deesana fanaanin baan ahayn dhan oo fara badan mowjadan ku jiro oo weli nin la yiraahdo ku jiro ayuu ka noqday fasaarada dhaqanka laakiin duubinkeedu wuu jirtaa laakiin waan idaa waxaan maleeyahay in la baadho bay baantay laakiin waa jacayl oo dhigo waa kow tii ku kubad een waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo in xasan oo dadka qaar qof waliba marka fanka laga yimaado waxyaabaha waqtigaad fursad haysaad ku nasato dadka qaar baa geem ciyaara halka qaarna ay daawadaan kubada oo aad arkayso qolo aad soo hayso xalib daawanaysa iyo xalib arkayso waa sabar yar wi miyan soo galay ba waa soo gashay xuduud iyo soo gashay haye waan jecel kubada oo daawada marka faraqada u hayo in kooxdeeda ba taageerta qolada leena Barcelona taageera talo qolada habeenka hadda in ciyaarta dadku iyagoo wada xanaaqsan baan arkayaa qolada ugu qadarsanay qolana in ciyaaraha aad ma daawado laakiin waxaan arkaa iyadoo habeenadu waliba axad oo kale dhalinyaradu aad soo hayso facebook la soo dhigayo in caawa daawan doontaa iyo wad arki doontaan waayada markay dhamaatana qaar baba cashadiiba ka cadoonayaba waa dab qoladaas aad tahay waa soo khatar weyn ha ku wasaaray adiga laftaad ma ciyaari jirtay waqtiga markaan yaraha
waa runo waa tan markaa daawanaya xasan oo ee garsoore ayaaba yihiin dadka daawanaya ayaa ka sheekay waxa koobanaya faawl buu galay waxa sagaal buu ahaa waxa goolkaas ka bilaabay waa hagaag in xagaasna waxa weeyaan inuu in xasan waqtigiisa uu ku bixiyo dhanka iyo ciyaaraha ayaynu kaga imaneyna in waxaan dib ugu noqonayaa suugaanta halkan caawa in badan aan daawadayaasha doonayay inaan xasan isku baro oo waliba horena waa xasan wada taqaanaa suugaanta cusub ee uu sameeyay kuwa cusub laftooda dib baan noogu dhigaya waxaan soo qabanaya hees marwo la yidhaahdo oo uu erayada iyo laxankaba miyaan lahaa cabdi iidaan baa erayada lahaa laxankana laxankana isagu balaabaan jecela deesta way igu horreysay samaynteeda moogta waa dee hantidii uu ka dhintay un abwaanku waayo ninku markuu dhinto adduu abwaanyay midhu buu ka dhintaa cid kale heesta hormiya u qaada wax tuma ka wanaa ugu horreeyay waxaa itumay busiga ninka dee jooga maxamed maxamuud eegamsi aad baan u salaamaynaa heesta marwo nagula nasta daawadayaal. Look
كلام قوش كبقن كم أحمرن نحريان كوغور دعين إسكا سمير مرولو إلى حبا مقن مسكا اوت لغا كورينا مارولي لسوك عاشقا بوي كمبري انتو مارين كوكيني هاي مسكا اوت لغا كورينا مارولي لسوك عاشقا بوي كمبري وحقاق داود يالو داود تهيستاسي مرو دي كلي حسن يو داود ودا أركي سينو هيس وليبا درين كي ودا تا حسن درين كي ودا تا عنقوي مرو وليبا محاليدي بيشي بيليش بيشي بيلينا سواها وحن دونيا حسن وينا كويديو كلي سومالي دو حيئين بدن سويدي سا قفك مركو فنان يحي فان كترو هالكو كهديستي بربر دادكو واحد هذان عيل باد تشيل كحلو يوم مركز وقفكو أما هيسا أما قبيا حونس كغفر فرا مر واحد هذان واهيب او قفكو وابو إسوغو هيسا يوم بيسار كاما قبيا مرنا واحد هذان واهيد او إن قفكو هيديستا يو ريرك أيو كسو بلابا إن فان كاقا كيوين كترين كرنا دورتا إن waxaan lagu raadoo xubiga ilaahay dadku abuura waa gooni laakiin waxa la ii sheegay aniga awoogay hooyo inuu gabayaa weynaha de gabaygii heestana isku imanayaan markaa dhayaan naturalkii dee aan ku ilaahay ii abuuray iyo halkaas ay sabadkanaysa boogti ha markaa labadaas ay si tagay baa labadaas ay si tagay waa walaan midii samaynayay de intii aad imika fanka ku gudda jirtay cid faamiliga reerka ah ama caruurtaada ah oo fanka jecel oo adiga ka hedaysatay ma aragtay wali ma arbutay dakhle ama dadka kugu xeeran damiye way ku intii qof uu yiri us qarinaya moogti markuu qof xurriyad helu de weynaad baa la ogaaday ma ogaan karay sidii moogti laakiin ma kawli ma arag waxaan doonayaa ween marka dadka kulantaan heesahaaga dadka qaar heesay jecel yiino de markay qofka arkaan ay raadaan heesab laayeen doonina in heesaha aad qaato oo dhanka la isku geeyo heesta ay dadku ugu jecel yihiin marka ay ku arkaan ay ku raadaan noo qaad maxasata dama tana heedima marwaa bay marwaa saha taas dadku aad jecel yiin waxaan doonayaa xasan inaan ku waydiyo maxaad dareenta marka matalan adigoo suuqa maraya ama aad meherad heestaadu ka baxayso oo dadku dhageysanayaan oo jeclaysanayaan mar marka qaarkoodna muuqaalkii heestaana bay isku kaa garanayninba ay faaleynayaan maxaa dareentahay ama jeclaysanayaanba horta faale ma dareemo dee qofku faalada ku faaleynaya ku arkaya laakiin kulli waad qajilaysaa qof binaadanaad oo damiirle moogta markaa heestaad halan ka baxaysa aad nolalkan marayso dee ma dhegaysanaysid waad isdhaabas ka dhaafaysaa moogta haye haye marka matalan ما مش كاي وكلا وصلنا سيكون نقطة هذه يعني أدنى عن طريق مرسو يا ما أجي أجي تحسين نقول سو كوي نادا ولا يش سياش يس مرة دارك يقول سو نقطة واحد دنيا هي سو حجر تلقنا حلو حلو أو بح فهمي إيو أي كل قاضي عند اللي يرو أدو قروح بدن أو كل بيسن ولي بعدين هدية دقن كي ولي بميل قروح بدن شو كا هستا waan idin ballan qaadiyo waan idin maqashiinay laakiin hal hees baa ka horeysa dee jacaylku dadka kama dhamaadee ilaan heesi jacaylka ay nagu badane waxaan doonayaa inaan markan soo qabto hees la yiraahdo dhamays ubax wada dhamaysamayahay wax aanaa sameeyey madaxa iyo laxanka miiskan cabdiraxiin goor ma samaysa ma waqti dhaweyta miyaad in lagu barwaaqo ma ka sameeyey
حسن وما كده يسدوا النجى كبر لنا كوري أبوانين تين تبلا ضد كويس كري حاني سوى الله بدنا قفك تعال بقى كنا إنهم ياك صور ما خاكينية ترى صور صور مري أوهم ياك أقرح بدنا أقرح بدنا أركاسين الدينينا سيدا وبعد ما يسوق قد حبحي قريديو بالروبي يا دلي لربك يدوقونا انت ودا دلالين ما ودا سيراتين برت ودا ودقونتاي دلك ودا عقاري هاي برت ودا ودقونتاي دلك ودا عقاري هاي اياد ايقر ديقانتين Dafin ashaka, adigi gudeliyo sibad, I guderte sibad, sibad I guderte. I gudafin ashaka. Adigigu deliyo sibad, igu derte sibad, sibad igu derte. Igu dafir ashaka, adigigu deliyo sibad. Igu derte sibad, sibad igu derte. دبي عروبكو دو مغا سلاقيو شيخ دلع جديسي انت او قبيلي لب علي ما يقعود كين وذا دالي فقدرق لتشوغل قلقل دل الدافي فرقادرق لتشوغل قلقل دل الدافي ايات ايقر ديقنتي Ashaka, adigi gudeliyo sibad, igu derte sibad, sibad igu derte. Igu dafili ashaka, adigi gudeliyo sibad. Igu derte sibad, sibad igu derte. Igu dafin ashaka, adigi igu deliyo sibad. Igu derte sibad, sibad igu derte. waa hagaag dhalbow dhamaado sibad igu dheertahay ayaa in ayaa ugu dambeysay heestii ubax wada dhameysa ee wareeyadeeda iyo laxanka balahaa xasan jaamac qodax xasan gacan aan daawada yar halkaan naga socotaan waa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa barnaamijkuna waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta martiduna waa xasan jaamac qodax gabagabada barnaamijkeena hadba daqiiqado ku sii suqayna in ku sii socona farkama qodna suugaanta uu sameeyay hal barnaamijna kuma soo koobi karno ee waliba qaado xasan in xasan oo waxaan doonayaa inaan ku waydiyo in badan waxaad ka heystay oo aad
جايلك جايل كنو ميدب بدين وايكا اد مقاب بدين ونو بدين حدين لقو لحظة صوير وكوو بل هذا وقت ير ها جايلك كشرحي لهاي مدام نين أبوانا تهي ما جايلك لفتيسة جايلك لفتيسة ديها ابن هالك ديها جايلك بدي إلا ديها بدي بابا كو احتارابتا وحل بعضيش تلالة جايلة هاي ديها جايلك نسعنا لكن كل وقت كقران يساعي وحاولي دي جايلك ومرك اللي بدا قفز فهمان المرت جايلك دي ما ها كل جيبا ما جايلة ولا يقع عرية واحد جايل لينا غا لابد قف ايس فهمه صح يخلط بس كرة عون ويدي انس كبار من لكن تترك اللي جيبا ما جايلة وجايل والد كاس وهكاك ان بدن دتك وحي لهذان ان حسنو جايلك رسمي قسبه بها لبا ارنتا ما تقبتها تي وحي سو قباني انا انت انا سيلي بقلال سلاب بها والله سلاب بها والله دتك وفر بدين ولا والله اظن كرا ان خضني علمي يوم بيسلي يوم بيسلي وايو لان انا عيب كتعايل كلو قبا كاسو كسو بلا انت سلي ودي بلور تي انا كله لكن انت سي شي ايا بك وانت انت ترنت ودد سو دشه ديس قبتيس ودنول لكن ما نورتي بلتري علمي بلا واسه ما هي كي وافر ما غاده انت سويدي انت سي شي مركا عام بماها انت انت ما انت سي شي عام بماها دو مو جدي وهكاك وحين الدوب قلنا قنينا هسا تسميسي إنك الصينان اللابين إنه نتعايل كم إذا ببدين يديك والد كبير أبسلوت كي وبطع لا دركة كتير اللي وإذا ببدين يحق هوري إنك صوشيقني وحن دوني إنا مركان سوق بتوم حالي لذا هستي أن مركي هرو عربابي إن داوضي ياشا إن هستا سي هران إذا كل شيء داوضي إن بضنا إذا كم إذا نويسوكيسي ماشي قروح تبضنا إدو قلهايد إن فنانينتي هدية دقنك كله بسنيد ويلش يكب لها باهي ده حقه ويلش أنا وحسن كمقضي حقه قبلها أنا أبح ظاهر إبراهيم أبح فهمه أنها كسلامين أي كشرتي واحد دنيا هنا كويتي هستا أديك اسمي أنا قال لحق يا مرا اسمي ميزقنا سبحان يا كل رجل أو تمي ما حيتر هذا ضد يمكن يرنوم حيتر هذا الله الله رجع الله يرجع دو يسكله بقى علوس يه هو طلع يسترو هاد دركتوها بقلوه دعوها ليلة كيل رجلك العرو تضنا هلسكله habeen daraniyo hoob lagu jabay geesi hanado hiilin karaya waan hooyo dhulkan hooyo hada jooga hay habloona xeeradayaan hablo dhaqankiyo hidahoodi wali haysto hawsha guurigiye baylaha hortaal hagranayno haybad iyo qurux laga wada helay waan hooyo dhulkan hooyo hada jooga intay noogu jooji wixinta ka dambeeyay muqaalka quruxda badnaa aan lahda haye maxamed aqli Ragadu iskalo hukka ulusiyo Hota la istaro ghatu derekto Apaglo kudakro ghali ladegi Lagla kalahado Halisko
وان هوايو ولكن هويو هيدا جوغا هوبي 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 يا هوايو هوبي يا هوبي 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 يا محنوداني هي هابي كودومي محنوداني هي هوتاني دي محنوداني هالسكو ماري hagaag daawadayaal meeshaasi quruxda badan ee idin carabaabay iyo waliba wiilasha iyo hablaha isla jiibinaya ee ciyaartii dhaqanka isku laba rogaya qayb bay ka ahayd barnaamijka fanka iyo suugaanta gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay xasan baa barbarkayga fadhiya xasan oo ma is leedahay maadaama heeso badan oo jacayl la samaysay dhankii wadaniyadda dhankii dhalinyarada dhankii maxaa la yiraahdaa sugaanta way midaba badan tahay wacyigelin baa ku jirta ma ku qorshaysan tahay inaad wax ka samayso wadaniga ahaa aada buu waliba xirlaynku yaalaa waa hagaag waxaa kaloon doonayaa inaan ku weydiiyo dhalinyaro badan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa fanka kusoo biiraya oo qurxinaya marka aad eegto fanaaniintii hore markay meesha ka baxeen fanaaniin kale qaarkoodna weli wayna la joogaanba maasha allah waa maskaxdii iyo kaydkii uu fanku weli haysto waxaa jira jiilba jiil maalinba ka dambeeya soo baxayo oo raba inay fanki koro sii qaadaan maxaad kula talin lahayd taxagalka sii wado maan le hawsha in badan baanu soo wadnay in badanna dee waa la sii waday oo naga sii horreysay iyagana waa laga sii horreeyey idinkuna sii wada halkeeda gaarsiiya gabagabada barnaamijkeena soo gaadhnay
waxaan ku soo gabagabeynayaa ya barnaamijka heesta xusuus erayadeeda waxa la Cabdillaahi Awlo Awlo halka uu laxanka sameeyey Saxardiid Maxamed Saxardiid codkana uu idinku soo gaarsiinaya Xasan Jaamac qoda Xasan Gacan muusigana waa isla SMS waa Xagaag gabagabadii barnaamijkeeni soo gaarnayntiin barnaamijka mid lamid a isugu imanayno waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat iyo weliba heestaasi xusuus.
jacayliyo xer aad ka dhigato hubilayga beeru abbi xalaashiyo tiktan ku faana xigtadan tugsanayay xurmo waxay ku cantahay xigtadan tugsanayay xurmo waxay ku cantahay reerkana xasilin karaa mid kastaba xaggiisu xaragada u dhowre sidan kugu xaydahay xigtadan tugsanayay xurmo waxay ku cantahay xigtadan tugsanayay xurmo waxay ku cantahay xasilin karaa mid kastaba xaggiisu xaragada u dhowre sidan kugu xaydahay hadda ii xusuusno sidan kugu xaydahay hadda ii xusuusno Hey, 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 hey